بسم الله الرحمن الرحيم المركة هاي هذا إن هي كيوم هاد علينا وكله هاي مركة لواد وجيت كسافر كي وقوها بوقة شرس مياه وان كهرني عزومات وزير كا لقيقا دالك مصر أهنا رئيس مركز تنفيذي وزراء الشباب والرياضة متقنة الدولة ده عربتها دكتور أشرف السبحي وحين هيد بوقة شو ميدي وهريسي وان كحو جنين إسكاشي لابد وزير نواتي ساعات وزير انت جبتي هاكو قبصوني هكيس بوكر انت جبني بوغشة وحي هيد بوغشة عن وزيركو حرومة عصوب وي فرعيين واح مغالة دا ستي أولمبيكا دا و اه مغالة اما تور عيارات سيدو كالي وحياليه عن بوغشة دا ميري عن بوغن حاكمي دا هيد أمان كلا قيب قلني قنانت كاما سوحرتانك عيارها محالة لها شوتينك أما ورنتورك كاسو إيكا قيب قلني لحي تمام ودن ودن مدى أفريكان تأه تاسان نحايد أن كلا قيب قلني وحينا إحيد ميد أو أن لبدا ودن أن ربني حق عيارها إي هرمركا كجيرو إن أن كيالانو قبرة سويدارسي iyo islaafid oo islaafsi way aragnimo oo labada dhinac labada dal ah sidoo kale waxyaalaha aan wasiirka ahmiyadda siineynay ama aan iska arkeynay sida uu ahaa kulankeena waxa ugu muhiimsanaa waxa ama diiradda aan ku saareynay xoojinta iyo iskaashiga labada wasaaradood iyo maxaa la dhahaa wadaaga xagga khibradaha gaar ahaan masar oo lagu tiriyo wadamada maxaa la dhahaa qaaradda afrika kuwada aan kuwada jirno maxay tahay dawladda carabta wadamada ugu horeeya xagga horumar fiican ka gaaray ama ka sameeyay xagga sportska iyo maxaa la guud ahaan gaar ahaan kubadda cagta waxyaalaha ugu muhiimsan marka waxay ahayd iskaashigaas inaan qayb weyn aan maxay tahay ula kaashano oo aan si saaxiibtinimo ah oo laba wasaaradood oo dhow wada shaqeyn gaar la yeelato sidoo kale waxa ugu muhiimsanayd waxay ahayd oo wufdigeyga waxaan qayb ka ahaa maxay tahay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta soomaaliyeed iyo sidoo kale agaasimaha guud iyo maxaa la dhalaa taliyaha arrimaha carabta waxaan ugu muhiimsana ahmiyadda aan xoogga ku saarayn waxay ahayd labadeen wasiir soomaaliya oo markii ugu horreysay ciyaarayso ciyaaro ilaa iyo 10 oo ah ciyaaraha isreereebka koobka adduunka waan rajaynaynaa insha Allah sanadkan in ama doorkan in aan xoojino xulkeena qaranka waxyaalaha marka aan labada wasiir aan ama labada dalba aan iska kaashanayn ama ka wada hadlayn waxaan ahmiyad ku darnay ahayd in Masar ay noqoto wadamada aan home-ka ka dhigan doono haduu Ilaahay yiraahdo ciyaaraha aan dheeleyn isreereebka koobka adduunka aan rajaynaynaa insha Allah in aan maxay tahay rajo fiican ka keenno ama aan natiijo fiican ka gaarno taas waxay ahayd mid ka mid ah waxyaalihii aan ka wada hadalnay iyo waxyaalaha aan maxay tahay isku afgaranay sidoo kale waxa iyaduna xusid mudan in wasiirka Masar aynu ka wada hadalnay doorka arrimaha dhalinyarada runtii sidoo kale Masar waxay ka mid tahay wadamada ugu horumarsan ee xarumaha markasyada ee maxay tahay youth centerada sida ay maxaa la dhahaa wasiirka ay sheegayba waxay qabaan in ka badan 5,000 oo xarun oo maxaa la dhahaa ku yaalo 27 gobol ee dalkan anaguna marka waxaan rabnay inaan ka faa'iideysano maadaama haddana dhiseyno golaha dhalinyarada qaranka waxaan ayaduna ka wada hadalnay sidii ay dhalinyaradeenu uga maxaa la dhahaa heli lahaayeen dalkan walaalahan Masar tababar ama seminaro oo aqoontooda iyo waayo aragnimada xagga dhalinyarada iyo gaar ahaan ururada dhalinyarada councilska ay Masar ka sameeyeen sida ay u siin lahaayeen tababaro oo xagga khibrad ahaan maamul wanaaga iyo sida ay uga horumarin lahaayeen sida fikrada sidoo kale waxaan aad iyo aad aan jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo oo bogaadin aan u sameeyo guud ahaan shaqaalaha iyo diblomaasiyiinta safaaradda gaar ahaan safiirka safaaradda dalkeena Masar ambassador Ilyas Sheikh Cumar kaasoo soo dhaweyn xeer sare ah
inoo sameeyeen iyo booqashadan aan hadda maanta soo booqanay safaaradda ee runtiina aan soo aragnay ee safaarad ee qaybaha kala duwan si habsami leh ay u wada ka socdaan shaqooyinka ee iyo muwaadiniinta ayaguna ee sida loo shaqeynayo aan ahayn ba meelahi aan booqanay soo aragnay runtii waxaan aragnay inaan aad uga mahadceliyo